marka hore aad u magacaa ku bilaabaya ku soo dhawaa telefishin qaranka hadhowa walaal magacaygu waa maxamed mawlid axmed okay maxamed waxaad kamid tahay kuutidan 80aad oo lagu magacaabay abuu cubeyda wuxuu wataa magac qaali ah maxaa kuu kalifay in aad kamid noqoto ciidanka xoog waxa ay ku kalifay dhiiga shacabka oo beebeenta ku daadanaya iyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo caanaha gidaayo oo qaraxa iyo loo dhigaayo dadka gaariyaasha lagu gubaayo dadka darada loo dilaayo dhiiga loo daadinayo ayaa ku kalifay okay ma jira waxyaabo kuu qasbay in aad ciidanka aad qorto oo adiga shaqsiyan muruga kugu beeray shaqsiyan aniga waxa igu beertay waxaaba igu beertay xoogga dalka Soomaaliyeed aan hadda kamid noqdo inaan kamid noqdo waxaan ku hamiyay in badan aan haminay aniga in badan aan soo haminay in xoogga dalka Soomaaliyeed ka noqdo laakiin waxa igu sii kalifay waxa waa macna darada dhiigga lagu daadinayo bini'aadamka oo dabenta lagu daadinayo oo sharaf darada oo maanta iyo baadda iyo oo la baadaayo xoolaha islaamiga la baadaayo sakan jirina ay dhahayaan lagu baadaayo dadka laga wada xoolaha laga wadanayo masaakiinta oo loo hanjabaayo oo qaraxda loo soo gelinayo oo teelada lagu qarxinayo masaakiinta waxba galabsan okay dhalinyarada asaagaga ah maxaad halkan ofarina ugu gudbinaysaa waxaa ugu gudbinayaa xoogga dalka Soomaaliyeed ku soo biira cadawga aan iska dhicino aan xoreysano wadankayna si fiican aan ku hurudno okay aad ayaa mahadsantahay.